xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye ayaa sheegay inaanu jirin wax isbeddel ah oo ku yimi hoggaanka xisbiga wadani oo kaliya ay isbeddeleen magacyadii hoggaanka waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo maanta u warramay CBA TV ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey sababta uu uga qayb geli waayey shirweynaha xisbigaasi. Aad baad umahadsantahay Axmed Saki, adigiyo CBA Televisionkaba. Shirweynaha inaan ka qayb galaa dee si sharciyan waa sax bay ahayd oo dee sharcigaba xisbiga xildhibaanada ka soo baxeen inay golaha ku matalayaana, laakiin waan ka mashquulay oo hawlahii gaara darteed baan uga qayb gelay, waana gudbiyey cudurdaarkaas. Wallahi horta guddoomiyuhu inuu wareejiyo waa tallaabo fiican oo xisbiyadu ay hor u qaadeen ku daasho mudan, laakiin isbeddel saasa kuma arko, waayo xubnaha la doortay badankoodu xisbigana horey uga mid ahaay xisbiga kale Soomaalilandna way soo wada mareen. Marka dee waxaan odhan karnaa isbeddel marka laga hadlayo waxa weeye marka dad aragti cusub leh ama siyaasadda Soomaaliland ku cusub ay soo gala, laakiin imika inta hoggaanka loo doortay ama ku-xigeenada ahaana ama xubnaha kale ha ahaadaan majoritigoodu waa xubnihii xisbiyadii horena dee ka midka ahaaye awoodaha ugu badan ku lahaa xisbiga wadanina dee intii jira ka mid ahaa, waliba majoritigood waxay ka mid ahaayeen dee xisbigan kulmiyaabay ka yimaadeen. Marka wax ismalihii aan ahayn uun in dee dad magacyadoodu isbedelaan mooyaane wax isbedeloo saasa maaha. In gudoomiyihii xilkii wareejiyey gudoomiye kalena uu ku wareejiyey taas meena isbedel odhan kara? Hogaamiyuhu ma ku wareejiyey oo ahaa wasiirkii madaxtooyada ee muxuu ahaayey xukuumaddii kulmiyana xilligii wadani la sameynayeyna aragtidii wadani lagu sameeyey waxay ahayd siday waxu maamulayeen xukuumaddii waqtigaas inuu mucaarad ku ahaado oo dee xirsina ahaa wasiirkii madaxtooyada ee uga awoodda badnaa xilligaa oo maaratay dee dagaal badan soo kala maray taasna ilaa hadda meel ay ku qireen qofku hadduu ka baxo aragtiisii hore ma xuma, laakiin ma dhegaysan haddaan cid kale arag meel ay kaga jawaabeen inay khalad ahayd siday waxu maamulayeen beriga xisbiga kulmiya dalka ka talinaya deemkan weli ka talinaya wadan iyo markaa mucaarad ku ahaana uu ka saxnaa jasi dee xisbigeedii intaysa seegaan uun qolada wadani joogtana kulmiyo gasho qolo kulmiyo joogtana wadani gasho inta qula imika meesha ka muuqataba intaasu. Marka adigu balaado shacabkana u iftiiminaya ma sax baad u aragtaa in hogaamiyaha xilligan lagu wareejiyo Xirsi Cali Xaaji Xasan gudoomiyaha xisbiga wadani uu noqdo, mise qalad baad u aragtaa? Wallahi runtii sax iyo khalad midna ma leh, waa aragti qof wey, waa kolba dee taageerayaashu say u arkaya, dad way u arkayaan dee xisbigiio lagu wareejiyey dad waxay u arkayaan dee xisbigio lagu wareejiyey xubno kulmiyo ahaa aasaasayaashii xisbiga iyagoo ay rag badan oo kasii nool yihiin joogaan dee dadna waxay u arkayaan xisbigu siduu ku guuleysan lahaa in laga talinayo si kastaba ha loo maro wado kaste. Anigu shakhsiyan waa soo dhaweynayaa in qofkii maartay markaa gudoomiyaha ku magacaabnaa uu bedeli karo qof kale oo xisbiga ka mid a, waana dee runtii gudoomiyaha horaan u hambaliyey tallaabadu qaaday. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye ayaa geesta kale waxa uu soo dhaweeyey in dib loo furo ururada siyaasadda xeerkoodina hadda uu hor yaallo golaha wakiilada Soomaaliland. Dee sharcigeenna bay ku qorantay 10 sano in mar la furaabay ahayd, waatay dee ku yimaadeen xisbiyadeenna qaar ka midi mga xisbiga wadani ka mid kahay jaaniskii uu bixiyey madaxweyne Siraya ururada ku furay ayuu ku yimid, xisbiyo ka midna dee way ka baxeen oo udubay ka mid tahay. Marka sidee dhalinyarada iyo dadka aqooyahanka iyo dadka aragtida iyo fikirka fayuul ay jaanis u helaan in la furo ururada waa fikir sax weeye, waana sharci dee sharcigaana ilaa hadda lamana laalin lamana bedelin. Marka 2022 ku beegantay xilligii ururada la furi lahaa, anigu waxaan arkaa inay tahay fikir saxa 10 sanoodna waqti ku filan oo la tijaabin kara xisbiyadii hore, haddii dalka maamuleen ay kusoo maamuli karayaan, haddii la soo celinayna dee iyaga laftooda kalsoonida wax isku qiimeynayaan, dadkii kalsooni intee la eg bay ka haysta, marka xisbigii kalsoonida bulshada haystaana uu soo noqon doonaa, dee kii waayana uu iska tegi doonaa xisbiyo cusub oo ummadda ku kalsoontaba bedeli doona. Xildhibaan Jamaal ayaa sidoo kale waxaan weydiiyey xisbiga uu hadda ka tirsan yahay iyo qorshihiisa siyaasadeed.
horta muddada sharciga xeerku iyo ogol yahay xisbiga wadan imaan ku metela golaha golaha wakiiladaana ka mid ahay marka hore baan ugu dee hoggaan xisbiyo gudoomiye xisbi midna ma ahayn xildhibaan golaha wakiilada baan ahay meel aan ku sheegay xisbigii inaan kaga horimi ama aan kaga baxayna ma jirto haddii bulshadu ay dib u doorato xisbigayga ka mid baan imikana dee ka mid baan haddiina la nasiyana dee xisbiyada soo baxa in baa lagu biiri doonaa laakiin waqtigeedii imika lama joogo tana muxuu ahay madaxweynaad kulantay dee madaxweynuhu qaranku matalaa gudoomiyahayga la kulma madaxda kale xisbiyada la kulanta xildhibaanada kalaa la kulmi kara waxaweyaan xafiis dee kulmiya maaha waa xafiiskii qaranka looga talinayay madaxtooyadu dadkaan matalayo ayaana dee dantooda ay ku jirtaa inaanu kulanno nu ka wada hadallo wixii ummaddii bulshadaba u dana wixii talaan siin karaya waan siiya madaxweyne anagu sideedaba waxaan ku shaqeeyaa damiir xora waan ahay saasaa la odhan doonaa waxaa saasaa noqon doonaa lakiin waxaan ku shaqeeya maxaa saxa ee maanta adigu aad ku soo kacday sax kuula muuqda marka haddii aan u arko inaad madaxweynaha kulanno inay dani ku jirto iyo dee inaan la shaqeeyaba waa la shaqeynaya runtii waxaa xusid mudan intaa aminka aan ninka odag ee dalka ka taliya madaxweynahan kulanay runtii qof aad u mudan karaa oo dalka iyo dadkaba ka warhaya laakiin dee khaladaad oo dhici kara gabadfal baa jiri kara gaabisna wuu jiri karaa taana indhaa laga qarsan maayo dee waa loo sheegaya isaga iyo sidaa kuwa kale xisbigaga xisbiga kalaba uga hadlay xildhibaanimada golaha markaa tahay baa timi taas iyadoo dee waxaad ku mataleysaa shacabkii kusoo doortay waxaa kaload ku mataleysaa damiirkaaga xortaa markaa mashruucaad u codaynaysaa imuu mooshinka taageerayso xisbina kuma xidhna adigii ilaahay waxaad isku ogtiin buu ku xidhan yahay oo ah inaad adigu waxay markaa sax kuula muuqato dadkoo dhan ma raali gelin kartid qof kastana talaysa ma qaadan kartid laakiin saacadda aad joogto mooshinka iyo mashruucaa la soo dhigay wixii sax kuula muuqda inaad markaa taageertood u codayso taasina waa taas markaa dee xisbi ahaan wadan baan ka mid ahay kana soo baxay abaal weynna aan ugu hayaa inaan ka soo baxay xisbigayga uu yahay wixii wanaagsan u leeyahay inaan ku taageeray inaan laakiin xisbigaygii taageersanahay igama soo dabraysa igana hor istaagi mayso danaha bulshada ay dooratay inaan meel kasta ku mateli karo inaan madaxweynaha kulanno inaan xisbiyada kale kulanno inaanu madaxda iyo dadka kale dalka ka taliyaba aanu kulamo yeelano marka taasi ma aha dee social media lagama xukumo iyo halkaaad fadhiyaysa halkaaad joogaysa halkaa laba halkaa lama tegi karo iyo hebel iyo hebel baa kulmiya hebel iyo hebel baa isku yimid cabdiraxmaan oo gudoomiyaha xisbiga ahaa wuu ka qayb geli jiray kulamada madaxtooyada waa dantaa ku xidhan maanta cabdiraxmaan madaxweyne maaha muuse biixi cabdi waa madaxweynaha isagaa lagu qasbay in lagala hadlo wixii dana ee dalka yaalla iyo muxuu ahaa dee socodsiinta shaqada qarankaba axmed saki ibraahim cb hargeysa